kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta waa xada dhowr qodob ayuu barnaamijku ka kooban yahay qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaanu ku faahfaahinaynaa tirada ciidamada israa'iil ee ku dhintay dagaalka ka soconaya gaza oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay kor u kacday haddaba sida ay qortay telefishinka aljazeera waxay leedahay waxaa la sheegay in tirada ciidamada israa'iil ee ku dhintay dagaalka ka soconaya gaza ay gaartay 30 kadib markii askar cusub ay ku biirtay ciidanka israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamadooda dagaalka ku jira magaalada gaza tirada ka dhimatay hadda ay la'eg tahay ama ay gaartay 30 askari markii isku hor yimaadyo cusub shalayto ay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada gaza waaye hore waxaa idinkugu sheegay labadan iyo saddexdan iyo shanshantan sheekadu armay ka weynta waxaa la sheegayo israa'iil ay mar walba sheegayso dad badan waxay qabaan war waxa kan wax caadiya maah nimankan waxay soo bandhigeen xalay waa arkayseen taangiyo la wada gubayo taangiga meeqaa saaran gudihiis askarta gudihiisa ku jirta meeqa waayo baabuurta gaashaaman meeqaa saaran waxaasoo dhan shan labo aa ku darsantaale taas dad badan marka way ka shakiyeen haddaba warbixinada laga qoray warbaahinta qaar shaki weynay ka muujiyeen haddaba waxaan markan soo qaadanaynaa telefishinka waddanka ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo sky news qaybtiisa af carabiga arrintan shaki weyn ayay ka qabtaa waxay leedahay dagaalka gaza numbaruu isku bedelay israa'iil waxaa loo geystay khasaare aan horey loo arag oo la yaab leh oo ay la yaaban tahay iyadaa dhakafaar ay ku noqotay leedahay macnaha maxaa waaye waxay leedahay number waaye 2-3 waa la iska dhahaa laakiin waxaan hubnaa uu leeyahay telefishinka sky news israa'iil waxa ay la kulantay khasaaro xoog leh oo aan hore loo arkin marka israa'iil marka waxay la kulmi doontaa hadday kusii jirto halkaas dhibaato xoog leh marka mushkiladda marka meesha ka taagan shakiga laga qabo waxa kan waxay muujinayaan sheekadu inaysan ahayn sheeko caadiya xaaladdu ay aad u adag tahay waa tahay marka qodobka intaa ayaynu kaga gudubaynaa dhinaca falastiiniyiintana wasaaradda caafimaadka magaalada gaza waxay sheegtay 9775 inay marayaan dadka guud ahaan dhintay maalintii 7 oktoobar laga soo bilaabo ilaa hadda oo dagaalku uu bilowday 9,700 marka waa tiro aad u fara badan maalin walba waxaa dhimanaya dad rayda tiradaasna marka waxaa leeyahay waxaa u badan caruur iyo haween waaye marka hawshu marka halkaas ayay marisaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha waaye kaas weli waxaa noo soo socda maanta maxaa socdaa xalay meel bay noo joogtay nimankii in lasoo riixay 24 baabuur laga gubay sida ay sheegeen xamaas marka saakay xaggee wax ka socdaan xaggee soo galeen waxaasoo dhan waa idin hayaa laakiin markan waxaan galaynaa warbixin ku saabsan sida telefishinka aljazeera uu qorayo wasiir ka tirsan xukuumadda israa'iil ayaa ku baaqay in lagu duqeeyo magaalada gaza qumbulo duriya ama bam nukliyar ah in lagu duqeeyo si looga falceliyo carada jirta haddaba ninkan wasiirka ah waa nin noocee ah aljazeera waxay tidhi waa wasiirka arrimaha dhaqanka xukuumadda israa'iil ninka lagu magacaabo xamiixa ilyahu waxayna sheegtay in uu ku baaqay in bam nukliyara lagu ridaba magaalada gaza oo dhibaatadeeda layska soo afjaro wuxuuna sheegay arrintan mar uu ka jawaabayay waraysi uu siinayay idaacad gudaha waddanka israa'iil ka tirsan markaasaa waxaa la leeyahay waxay dhalisay caro fara badan warnimakan waxaa meesha ka muuqdaa la leeyahay israa'iil inay khaati billaahi ka joogto marka gaza
وحي أبو عبيدة ودلدلي وشيغي إني هلكن كجيران صوبته محايتاي نمن هوي سنة يبم نوكليارا إن لو قردو معناها وحي كالو وحبوا تري وايين واي نمكي واي لو قلي واي سكستا انتا ليالي معلوم والبا مركي ويرر لغو قادبا وحبي رفاديان وعلى اسكو قلقشا إسرائيل وي دقاق ويش مركي نيكا وزيركا وحوليه ورنبايا هو وحبا دنتي وحبا لا عاسا يا ايو انتاس وركو ما نقرد افتا نبكان هل بم نوكليارا ما لغو نفتو تاقين مركي وركاس وحو نغضي وروي الدنيا دي ورنم با مركي إشو قبط إسرائيل هي ما نوكليارا ربطان إنا قزا كل فتان أيجي أسكو حشوضة مركي ديبا يسوقو لابتين الجزيرة مركي لو حا قرأي ساريز الوزارة ودك إسرائيل بنيامين نتنياهو وحا أكتشو تيي وزيركا أريمها نغنكا كل مدى حكومة دا إنو كاقايب قلو معناها والا جناحي وزيركي سيدا او شاقي كانال كالابي يطبان إسرائيل رئيس الوزارة إسرائيل بنيامين نتنياهو أيا كتشو تيي وزيركاس عماحي إلياهو ليرادو نوكليركا كهالي إنو كسو قيب قلو كل مدى حكومة دا إلا وقت كالي ما داما او ارين قلدان كو دواقي او مركا جناح لجريي او لجناح وياب مركا وحا شوردن و اسو سو تريان وحا موقنيسا حالدو هلكا اي تاغنت دباتدو هلكا اي مريسو فيري وحا بم لغو ريدي غزا او دباتا لوغيستي oo nuclear maxay hadda nuclear wuxuu leeyahay mid u hadlay afayaan u hadlay ururka jihadul islaami waxana la ku dhuftey sunti la dhiman u leeyahay maxaa dhiman xaafada dhana dam dhahay u leeyahay nuclear maxay dhaata maxana loo reebto yiraahad waxana loo reebta askeer way marka warka la yaab kale marka oo telefishinada Israa'il doodahooda marka la siidaayo aan la yaabayso dadku ka doodayaan war macquula waxay leeyeen hatta saaki jazeera waxay sii deeneysay mararka qaar jazeera waxa laga sii daayaa doobaha ka socda telefishinada Israa'il waxa ugu waaweyn xalay marka lama hooyeen Israa'il gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tel Aviv wax la hooyda male wiishka afku soo ayaa warganta la soo dhacay dadkii marka saaki doobaha ka qayb galay waxay leeyeen warshalay waxana la ku seexinayay markaan gudaha u galno Gaza aa ugu dambeysa gantaal dambe in laga soo rido waaye markaan gudaha u galno ayaa ugu dambeysa gantaal dambe in laga soo rido waxay leeyihiin talaado arbaco khamiis jimce sabti shan maalmood oo gudaha ku jirtaan ciidankiina gudaha ku jira diyaaradihiina nooc kasto ay leeyihiin way dul taagan yihiin kuwii Mareykanka ee wax basaasiyay way dul taagan yihiin xaggee ka imaanayaan gantaaladan intee ka imaano jinni ma soo tuurayo ma jin ma tuuray Gaza ka soo baxayaan meeshii ka soo baxayaan ma wax ka qabataan gantaalada laga hooyan la yahay ee aan ka seexan la nahay Gaza ka imaanayaan ciidankiina Gaza ku jira wixii hub aan haysanne wixii dhaqaale aan haysanne Gaza lagu qabanaa liir aawe maxaa qabateen ilaa hadda waa hooyan laana hadaba aan idin tuso warbixin ay ka qortay telefishinka Al Jazeera xalay sida ay wax u dhaceen kooxda liiraado Kataib Izzaddin Al Qassam waa garabka militariga ee Hamas waxay sheegeen inay duqeyeen Tel Aviv iyagoo ka jawaabaya xasuuqa ay sahnuuniyadda ku samaysay dadka rayidka ee ku nool magaalada Gaza wariyaha telefishinka Al Jazeera ee halkaa ku sugan wuxuu soo sheegayaa in qaraxyo xoog leh laga maqlay Tel Aviv halkaas oo la sheegay in afku ay isqaban waayeen sameecadaha dadka digniinta uga diga in weeraro ay soo socdaan xalay ma la seexan u leeyahay wariyaha Jazeera wiidaasay wiish ka hayeen waxaasna waxay ka imaanayaan Gaza hadaba aan idin tuso markii hore xalay siday ahayd magaalada oo Al Jazeera laga sii daayay xalay lama hooyan meel qof walba xushleey gantaalku maadu kugu soo dhici doona macnaha wiishkan qayladiisa waxay tahay
gantaalihii difaaca loogu talagalay magaalada inay difaacaan waxba waa qaban waayeen, waa idinku soo maqan yahay, waay bahalkii waa na soo dhaafay annaga. ee marka kala dhuunta god hoostii gala meel gala, nin walba meeshuu rabo ha galo, iska jira waay. dhegaysta marka. نعم نعم نحن معك. إذن صافرات الإنذار تدوي في تل أبيب الآن، ويبدو أننا سنكون على موعد مع دفعة صاروخية باتجاه المدينة لأول مرة هذا اليوم. مركا سلا مغلسان مركا حالي ساسي أهي ولما ما هن أيال اللي هاي تل أبيب كلية رور مقالو أو إسرائيل أي حالي لقهوية مركب مشكلة وين وحكا واسك عادي وين تالوا لسور هذا لكن إذن كي إسرائيل وحير هذه قدها كتيرنا قزة وقلي هاي ديار ذهن ويدول تاقيهين هاي دي مكا كان ماشا أي وحكا سور هذا يان سيدين لقو أركي وين محا ماشا قلدان إليه وحا قلدان محيين عيدا كي إسرائيل وحيلين وحا ما باركين نبارنا إلهي ما كاين نصابي لما يقع ما بأركا أيام بقان تالا ماشا كسور عايان ما قال دين واقيل نيسا وروه ورقان تالا نايستو دقها نقاقرا عاية أو عيدا كي ماشا جري لي مركا وحيا ما قار مركا قار معجسوين ربانيا أيا كجرا والا ياب واشاك عجيبة واي واي قيبتو قدام بيسا مركا برنامج شانقالينا ما أنت محاسو عضا مركا شري إلا حالي واقوين شري دقال عروس إنو السعودي عن حالي كوبا لاني أبو عبيدة إنو صوها اللي دونو هذا عاو سيد الله فلو يو أبو عبيدة مجلو ما صوها الله سببتو محيطة هاي دقال وين أو لياب لمدعين الجزيرة وحلي ذا هاي دقالة قوس قوشا لعي إيريوين معينة أي وحكة سعودان لكن لما كان سيد الشلي لوجبي أو بعد راه اللوجور دقي ساكن مصر لعبن هذا يسن قلبته إلى يسن صورنا قن فيتك هذا وحي عن برنامج كذوبة يو الجزيرة وحي سوت تبين إيشا إن أي سنجرين تقال توس أو كوي شلو كلا إن أي سنجرين لكن دو قيمة وضار مانت ماله الشلي لوجري oo maartay nimanka muqaawamada ay ku jireen oo laga looga gubay baabuurta waxa waaye meeshaas ayaa waxa la leeyahay ay maanta aad u duqeynayaan hadaba aan idin tuso qariidada jasiira maanta ay ka cabirtay halka la kala joogo iyo xaaladu sida ay tahay waaye hadaba jasiira sida aad arkaysaan waxa ay sameysay laba goobaabin ayay sameysay labada goobaabin waxay leedahay waa meelaha maanta ay wax ka dhaceen oo taangiyada Israa'iilna halkaa ayay dib u soo baxeen oo waxay joogaan meesha la yiraahdo Eris ilaa Beit Hanun dhulkaas ayay joogaan marka isku horimaadyo goos goos ah meelaha ka dhacaya marka meelaha la calaamadeeyay ee warwareegga la geliyay halkaas ayaa waxa ka soconaya leedahay isku horimaadyo ayaa ka dhacaya deegaanka Al-Karama la yiraahdo Baytlaahiya, Tawaam iyo Beyt Hanuun iyo deegaanka kale ayaa wali isku horimaadyadu ay ka dhacayaan waxa banaan shaqeymaha cirka ayay aad ugu garaacayaan deegaanadaas marka xaalka ugu dambeeya marka halkaas waa anaga maalin walba waxaan rabnaa inaan wax kale isku daalina ma rabno waxa iga sugeysaan halka la kala joogo dhibaatadu meeshay ka jirto meeshay wax ka jiraan taasaana macquul ah oo macnaha qofku u baahan yahay inuu ogaado niyiisku uu ogaado ay tahay marka hadda waxaan haysanaa saacadan aan idinla hadlayo waqti kasta waxba isbedeli kara dagaal culus oo weyn oo sidii shalo kale inaysan soo qaadin maanta shalay sidii loo riixay oo wax looga gubay maanta waa baashu dagaalkaas waa qabow yahay laakiin weerarro cirka ah oo waxaa jira ay meelo dad rayda joogaan ay dad badan ku laayeen wixii soo kordha marka waa arki doonaa saacadaha la soo dhaafay barnaamijkeena habeennimo ayaan idinkula socodsiin doonaa aada u mahadsantiin sida barnaamijka u laayk garaysaan mar walbana u sheer garaysaan fariimahana noogu soo qortaan in badan oo nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka laayk gareeyaan subscribe-na saaraan haddii aad youtube-ka ku cusub tahay haddii aad facebook-ka ku cusub tahayna follow gareey
انت عن برنامج كيني هبين نمو كل ما ينو مالك استوى اتشوكتان وحالي دي كيكتغيا نبت قليل.